kusoo dhawaada dhammaantiinba mar kale iyo barnaamijkii Hirar iyo Hargeysa oo aanu idinka soo tabinno istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkana qodobadaan idinku haya waxaa ka mid a imise nooc bay u kala baxaan ragga iyo haweenku marka ay timaado sida ay ula macaamilayaan dadka kale. Waxaa arrintaasi iyo arrimo kaleba inooga warrami doona abwaanka weyn ee Aadan Tarabe. Nin ragga iyo nin ragga kalkaal, rife iyo rife kalkaal, qundub anawaykan udub haye ragga toddobaad ah ayuu kala baxaa. Duurkuna toddobuu kala baxaayo wuxuu u kala baxaa iltaag, lugtaag, gacantaag, aftaag, buugufku beeqda caddaan iska dul si kalaa dadkii hore yaa laakiin wuu ka yara xasoonayaaye caddaan iska gli marwo ku beeqda. Barnaamijkeenna toddobaadka waxaa kaloon idinku hayaa haddii toddobaadkii hore aa aragteen buuraha ugu dhaadheer ee gobolka Sanaag, gaar ahaanna buurta caanka ee Daalo, toddobaadkanna waxaan idin hayaa warbixin ku saabsan magaalooyinka taariikhiga ee ku dhararan xeebaha gobolka Sanaag. Waxaa kaloo barnaamijkeenna toddobaadkan marti noogu ah fanaanada weyn ee Ikraan Jaamac oo aan ka waraysan doono sida ay u aragto ka wax soo saar badan fanaaniinta qurbaha iyo kuwa waddanka gudihiisa jooga iyo waxyaabaha ay isleeda way ku kala duwan yihiin. Aan ku bilaabo barnaamijkeenna toddobaadkane, imise nooc bay u kala baxaan haddii lagu weydiiyo ragga iyo haweenku, gaar ahaanna marka ay timaado sida ay ula macaamilaan dadka kale? Arrintaasi iyo arrimo kaleba waxaan ka waraystay abwaanka weyn ee Aadan Tarabe oo marka hore sheekadiina dhexbartay ku bilaabay inta nooc ee isagu u yaqaano inay u kala baxaan ragga iyo haweenku marka ay timaado sida ay ula dhaqmaan dadka kale. Cabdisalaam, waxaad keentay waxaan waa qaybo jira oo ragga iyo dumarku, dumarkuna ma sinna, ragguna ma sinna. Dumarku waxay kala baxaan toddoba, ragguna toddoba u kala baxaa. Raggu wuxuu u kala baxaa nin ragga iyo nin ragga kalkaal, rife iyo rife kalkaal, qundub anawaykan udub haye ragga toddobaad ah ayuu kala baxaa. Dumarkuna toddoba u kala baxaayo wuxuu u kala baxaa iltaag, lugtaag, gacantaag, aftaag, buugufku beeqda caddaan iska dul si kalaa dadkii hore yaa laakiin wuu ka yara xasoonayaaye caddaan iska gli marwo ku beeqda waatay buugufku beeqda marwo toddobadaas dumarkuna u kala baxaa. Way ragga aan ku horeyno, ragga waxaad tidhi nin ragga way muxuu noqonaya? Way nin ragga wuxuu oranaya waryaalehe, war dadkaan nabad kula daaqno, war dadkaan la heshiino, waxaan laygu leeyahay aan bixinno, waxaan leenahay aan doonanno, oo xaqdarradii aan iska dayno, oo sharciga aan ka hogaansanno, oo aan wax walba dhanka wanaagsan biska taagay. Nin baa ku raacaya isaga kalkaalaya oo runtiisa oranaya, rifa halkan ka soo baxaya. Wallaahi weligii ma arrintaa waxba looga jeediyo, magma mise la bixinaya wallaahi reer hebel weligiinba anagu baa noola jeeda aangaasao maasu waxba anagu arrintaa ka garan mayno. Haddaba ninkaa si wanaagsan aan nagsan u bixinno anagu marka xasan laloo yaalay saas anagu arrintaa kuma jiro turturacaas u garaya wey rifaka kaalba anigu arrintiis wallaahi arrintiis siiba xumaanti ku raacaya wey qundub waa dhex fadhiya kala qaban maayo ragga warba mid duusha weegayaayo iska dhex fadhiya waa qundub udubhayafar marka udubhayaa la yidhahdaayo guriga iyo dumarka waxaas iska dhex jiraan naqashayano ilaahay buu kala celinaya ma garata ragga u yoon maayo oo kumaba jiro waa udubhaya ma tirsana haddankooya yaa anuda haddaani ha arrintii oo dhammaatay waa bakhaylo markii raggu geeska fadhiyey oo israayaan sooriyaxo lagu weydiinino
waxaa la isweydiin karaa hadday sidaa ahayd aadan maxaa toodii haddaa u hanqaadi weyday xagga hoosuu geliyey waxa geliyey maadaama ay iyagu toodu tus qaaday waxay ku tus qaaday hobeya caruurtii daa dhaleh bay ku tus qaaday kow tiu maqasha hoobe waxay u kala samaysteen naylaana mid bay usameeye xaraana mid bay usameeye naylaa waxay yidhaahdeen ee hobey soomaaloo darbane ee hobey naylaha daldalay ee hobey odoo xaggee ee hobey oo damal xaggee waa ku taa sabirtay waxaan waxay yidhaahdeen ee hobey waxaraha iyagu ee hobey baqayay idinla ee hobey idinla walaabi ee hobey labadayda iyo ee hobey laba kale kare kowde way kiyaha mid bay u sameysteen idaxana mid bay u sameysteen idaxa waxay u sameysteen noocyadaas iyagu qorqoday u bixiyeen oo godad bay u bixiyeen marka waxaad leedahay ragga tartan ba kulama jiraan siday kula tahay adiga boqolkiiba boqol way maadaama tusqaadba ay ugu tahay ugu horeyso ti adiga lagugu heesayo ya markaa saasay dumarka ugu horreeyey ragga ugu horreeyey waxaa markaa reebay oo maanta hoos u dhigay dumarkii baan dumarkii ahay way gabadhii hooyeed ilmaheeda u heesi jirtay maanta garanayso sida iyada ilmaheeda ugu haysto magaalay soo gashay masaasadda afka u gelaysa kaga tegay saacaasi bay daawanaysaa ya oo kaga tegaysaa dee iyo wax lamida soo xagarta maa ama xafladii daawanays bay jirtaa ma garatay marka waxay kuusii baabaaday sugaantii dumarka hoos u dhigay waxyaaba noocaasa aadanow sugaanta marka laga hadlayo soomaalida tiirarka ugu waaweyn dabcan gabayga ayaa ka mid ahaa sanadahan dambena waxaad moodaa inuu sii daba yaraanayo maxaa ugu wacan bay kula tahay waxaa ugu wacan waxaa isbedelay gabaygii baa si kale loo dhigay maansadan dheer ee jiiftada ah ee la tiriyaa ma jiri jirin beriga hore gabay iyo geeraar ya iyo guurow iyo waxaasaa jiri jiray iyo heestaa dee ama dee idaacadha lagaga heeso ama ciyaarha lagaga heese laakiin bahashan dheerood ilaa adigu dhowriyo toddobaatanadii soo baxday inteeda badan ee jiiftada ahay gabaygii taasaa bedeshay gabaygii taasaa bedeshay kow laakiin taa qudheedii de ma lahayaaba ha bedeshee tiina waxaa kuwii annaga naga dambeeyey iyaguna halkii unbay ka sii raaceen annaga markaa waxaa nagu kalifay bedelka aanu bedelin halgankiibay waqtigii halganka ya sarbeed bay ahayd xidhan kama soqasii deylaydi iyo kale sidii siinlaydi iyo kale de gabayo may ahayn ma garatay heesna may ahayn suugaan jiiftahoo dhaadheer bay ahayd oon heesna noqon karin markaa gabaygii saas horta uu guuri oo u yaraaday ma kula tahay inuu hadduu sida kusii socdo gabaygiisu waa dabar go-ayo mise waxaad isleedahay wuxuunba kasii hadhaya may weli rajaanu ka qabnaayo de ragga soo kacayaana waxaan isleenahay wuxuunbay keeni doona waa gabyi doonaa raggii dee horey kolley dee anigu aan raggan ka mid ah iyo raggii iga sii horreeyeyna weli waxbaa ka sii jira markaa kolley gabaygii
barnaamijkuna waa Hareer iyo Hargeysa. Waanu idinka soo tabinno istuudiyaha magaalada Hargeysa. Toddobaadkii hore waxaa barnaamijkan aanu ku soo qaadnay
buuraha ugu dhaadheer ee ku yaalla geyiga soomaalida qaarkood, gaar ahaana buurta caanka ee daalo oo ku taalla gobolka sanaag. Buurtaasoo laga yaabay in fara badan inaad ku maqasheen suugaanta soomaalida marka ay timaado quruxda iyo bilicda buurtaasi ay leedahay. Haddii haddaba buurihii gobolka sanaag aad wax ka aragtay, toddobaadkan waxaan idiin hayaa magaalooyinka taariikhiga ah ee ku dhereran gobolka sanaag xeebihiisa. waxaa warbixinta noo soo diyaariyey mar kale wariyahayaga gobolka sanaag cabdirasaaq yuusuf cali. mahadsanid cabdisalaam daawadayaasha sharafta qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudan ee fogaal aragga caalamiga universal t v naga daawanayo kulanti wacan oo wanaagsan. kuna soo dhawaada xubinteenni barnaamijka herer iyo hargeysa ee gobolka sanaag ee toddobaadkan iyo caawa. xubinta sanaag ee caawana waxaan ku soo qaadan doonaa daawadayaal xeebaha gobolka sanaag, magaalooyinka ku teedsan, iyo taariikhda faca weyn ee ku duugan gobolka sanaag oo ah gobolka ugu baaxadda ballaaran guud ahaanba somalilan, ayaa waxaa misana ku taalla xeebta ugu dheer dhinaca somalilan. daawadayaal, safarka waxaan sii dhambalay dhulka baaxadda weyn ee u dhexeeya magaalo madaxda gobolka sanaag ceergaabo iyo magaalo xeebeedda mayd buur iyo bannaan guure iyo galab carrow kadib waxaanu soo gaadhnay magaalada mayd. mayd waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu magaca taariikhda iyo faca weyn xeebaha dalka, waxaana ku duugan taariikh aad u fac weyn iyo raadadkii awoowayaasha ay ka soo jeedaan in badan oo ka mid ah dadka iyagu ku hadla afka soomaaliga. daawadayaal, xilligu waa kulayle, waxaana kabaabiga soo saaran wakhtigan xilligii xagaaga, saasay tahay waa ay yar yihiin dadka ku nool xeebaha gobolka oo intoodii badnayd waa ay ka xagaabaxeen. dadka ku dhaqan magaalada mayd tiirarka ugu waaweyn ee noloshoodu ku tiirsan tahay waa badda oo ay ka kalluumaystaan kalana soo baxaan nolol maalmeedkooda. qaarkoodna waxay noloshoodu ku tiirsan tahay duunyaha yaryar ee waddanka yaman oo ay ka iibiyaan fooxa ama beeyada iyo neefafka xoolaha ah. mayd dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa furdadda xeebta waxaa kaga dhacay isbeddel xooggan, kaasoo ka dambeeyey muddo dheer ka hor kadib markii ay xidhantay dekeddii magaalada mayd, taasoo xudun ganacsi u ahaan jirtay gobollada togdheer, sool iyo sanaag oo waxna laga dhoofin jiray waxna lagala soo degi jiray xilligaasi, balse haatan xidhan. mayd kasakow dadka soomaalida ah waxaa ku noolaan jiray qowmiyado badan oo isugu jiray hindi iyo carab, kuwaasoo weli tafiirtoodii ay wax ka sii joogaan. magaalada mayd xilliyada dadka ku dhaqani waxay ahaayeen dad u saaxiiba ilbaxnimo huwan, aqoon iyo garaad sare oo jiilba jiil ka sii dhexlo, waxaana mayd dadkeedu ku suntanaayeen xadaarad u gooniya, hase yeeshee nolosha haatan taalla waa ay ka gedisan tahay middii wakhtigaasi. mayd si guud iyo si gaar ahaaneedba waxay ku magac dheer tahay dhulkii awoowayaasha, waxaana dadka badankiisu aaminsan yihiin in magaalada tan mayd ay ka khayr badan tahay magaalo xeebeedyada kale, maadaama ay ku aasan yihiin awoowayaashii ay ka soo jeedeen in badan oo iyagu ka mid ah dadka ku hadla afka soomaaliga. xilliyada qaboobaha waxaa magaalo xeebeedda mayd isugu yimaada boqolaal qof oo isaga kala yimi dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. dadkaasi oo rag iyo dumarba waxay soo booqdaan qabuuraha awoowayaashii ay ka soo tafirmeen. wakhtiyada dadkaasi halkaasi ay isugu yimaadaan waxay halkaa ku gowracaan xoolo nool oo geel iyo adhiba leh, kuwaasoo ay u qaybiyaan masaakiinta iyo dadka aan iyagu waxba haysan. gowraca xoolahaasi oo loo yaqaano siyaaro ayaa waxay ula niyoodaan inay u gowracayaan awoowayaashood, isla markaasina ay u bixinayaan sadaqo ahaan. kadib gowraca xoolahaasi, soo booqdayaasha qabuuruhu waxay halkaasi uga duceeyaan oo ilaahay uga baryaan inuu u naxariisto awoowayaashood. dadkaasi qaarkoodna waxay muddada ay halkaasi joogaan ay ka tumaan nasrooyin ama qasiidooyin ay ku ammaanayaan awoowayaashii ay ka soo jeedeen. waa kuwan iyagu qaar ka mid ah oo tumaya qasiidooyinkaasi. Thank you.
واتهي داوديال سفر كيني دول قلوب إيه قاديد ملاها داوديال وأينو كودة اللييه هاتن أينو أوكي عيتينو لين عبادة إيه تسيرد كود تحتالا إلو يقانو بورتا الربشيقا سفر كيني بيها قود كودوا وكاكا ديسنيا داوديال كي برهيقا قاديد كبرهيقنا وحا إنو بدلي قاديد كير كان حوارئي صعود بغن وأنا قاديد كار التقانين لاش أما فايبر أما وفاداد halka aynu daawadayaal safarkeena bariga aynu soo dhambalay buur iyo banaan haatan waxaanu sii jibaaxay badweyn iyo hirarka muujadaha biyaha waxyaabaha ugu badan ee ishu qabanaysa badda guudkeeda waa xayawaanadka ku hoos nool badda dhexdeeda gaar ahaan libaax badeedka nooca loo yaqaano gamuutaha iyo hambabarada iyo weliba kalluunada qaarkood tani waa jasiiradda aad u maqasheen buurta rabshiga ee ku dhex taalla biyaha badda dhexdooda buurta rabshigu waxay magaalada mayl u jirtaa 8 mayl oo miilka badda ah jasiiradda rabshigu waxaa sanad kasta laba jeer ku kulma shimbiraha caalamka intooda badan waxaa sidoo kale iyaguna ku nool kalluunada ugu qaalisan caalamkan aynu ku noolahay rabshiga waqtigii gumaystaha ingiriisku uu ka arrimin jiray dalka ilaa waqtigii dowladdii rayidka ahayd ee aadan cadde ay ka talin jirtay dalkii soomaaliya waxaa wadamada yurub iyo wadamada carbeed buurtan ay ka daldalan jireen xaarka shimbiraha kaasoo ay wadamadooda ugu isticmaali jireen dhinaca dhul beereedyada waqtiga waxaa buurta la keeni jiray dhallinyarada ku nool xeebaha gobolka si ay buurta uga soo jafaan xaarka shimbiraha uguna raraan duunyaha dhallinyaradii halkaasi ka shaqayn jirtay waxaa waqtigii ingiriisku dalka gumaysan jiray bishii mushahar ahaan loo siin jiray laba go oo mid maraykan yahay midka kalena uu baftay yahay rodol barisa iyo rodol timira waxaana xilligaa dadka ugu sitay qoyska wiil ama laba wiil buurta rabshiga ugu shaqo tagaan haddaba raggii xilligaa buurta rabshiga ka shaqayn jiray qaarkood ayaanu kula kulannay isla magaalo xeebeedda mayd waxaanan ugu horreyn wax ka weydiiyey xilliyadii ay ka shaqayn jireen buurta rabshiga iyo bal sida xaal ahaa annagu horta maraakiib ma arag rabshiga wax ka qaadaysa laakiin dunyaa ka qaadi jiray carbeed man gartay carab baana markaa haysatada loo guri jiray man gartay rabshiga man gartay markaa carabtaasa haysatada loo guri jiray waa gartay carab ayaa loo guri jiray ama doon ha gurta ama markaba ha kure carab baa suudaan la yidhi yaad ka sii xasuusataa raggii carbeed ee waqtigaa loo guri jiray wax magacyadoodu ha nin la odhan jiray sheekh cabdalle sheekh cabdalla oo dhashay wadanka yaman yamantaadaarlukaawaan gartay xaaji saan filayo waxaad ka mid ahay shaqaalihii waqtigaa ka shaqayn jiray meesha wrigaa waa ka shaqayn jirtay waad ka shaqayn jirtay yaad odhan kartaa ayaa dalkan ka talinayay xilliga aad ka guri jirteen halkaa ka shaqayn jirteen yaa ka talinaya dalkan ha de marba waxba haystay horta mar ingiriis baaba haystay ingiriis baa haystay haa ka talinaya waan gartay wax xukumaayo waan gartay berigaa ingiriis baa haystay ba hadda waxaad ii yar iftiimisaa adoo soo koobaya dadka qaar ragga kulaaleeg ee waqtigay dhallinyarada ahaayeen ka howlgeli jiray buurta rabshiga qaarkood waxaa sheegeen in lacag la yidhaahdo qadaadiic la siin jiray qaarkood waxay sheegeen go-yaashii maraykanka ahaa iyo timir in xooggooda lagaga bedelin jiray xaaji adigu maxaad ka sii xasuusataa annagu lacagna lama siin wan gartay ma arag lacag wan gartay waxaa nala siin jiray maraykan
وريكان يا بريد وان كرتي يا داش تمر لو تمر وان كرتي واحد شيكتي ان بريس يا تمر يا مر مريكان تي لي دي سي جيري متى انت لك اي اول مره انت انتاسا هلي تشتين ميوميت با لي دي سي جيري موبيل ما بيل با لو سي جيري بيشي با لي دي سي جيري وات هاي هدي انه انتاسي هلكا كو دافنو بلانو بلان وكيتينو ينا دينا مغالي حيبي دلاس قري او تطبات كان برنامج كي نهريري يهر جيسا وكو يجي هاي تاني وا مغالي دلاس قري لاس قري وحي دينا عباري كحيتا مغالي دميل وحينا اجرتا مسافة هان سغاشن كيلومتر انك استطاوة ديال ديگان تطاي dul xeebeed bataax boholo iyo banaan bale haddana wado ahaan waa ay ka sahlan tahay wadada isku xidhmeed iyo ceergaabo ee iyadu guud marta laagaga joogoodu uu aadka u dheer yahay ee tabca iyo goldig ee aan hore u soo dhanbalay magaalada laasqori waa magaalo xeebeed iyaduna dhankeeda ka gooniya guud ahaan ba xeebaha dalka waxaana bulshada ku dhaqani si xoogan ula qabsadeen hababka loo maalo khayraadka dabiiciga ah ee rabbi weyn ku qalladay badaha بقول كيبليه يسقاشن تد ككون نول مجالة اللاس قري وحنا لشود كحولن تاي بضة رجية دمر با سي إسكو ميدا وحلوج فائدة استا خيرات كبضة لاس قري تانية دولة دي هي هري إكترين تري ساماليا وحكويا لي ورشدة إيه قصة سارة كلونكا هات إنه وحكويا لا دور ورشدة قصة سارة كلونكا لقد سن وحنا ورشدة هسي كهول قلا بقول لال دلني راه ويلل يهبل بله waxa kala dhin cabada iyaguna ka hawlgala oo soo saara kalluunka boqolaal kale oo dhalinyaro ah kuwaas oo iyaguna kalluunka ka sii iibiya warshadahaasi bulshada ku dhaqan laasqori ayaa ah bulsho qabatintay ka faa'iideysiga khayraadka badda qoys iyo qof kastaaba oo reer laasqori ahina dhinkiisa ayuu ugu mashquulsan yahay sidii uu badda ugala soo bixi lahaa khayraadka kala gedisan ee ku duugan qaybta ugu dambeysay barnaamijkeena Hareer iyo Hargeysa toddobaadkan waxaan idin ku hayaa fanaanadeena caanka ee Ikraan Jaamac sheekadiina dhexmartay iyadoo dabcan inoo haysa oo ina maqashiin doonta qaar ka mid ah heesaha aadka loo jecel yahay waxaan markii hore ku bilaabay bal hadda sida uu aragto ka wax soo saar badan fanaaniinta ku nool qurbaha iyo kuwa wadanka gudahiisa jooga horta Cabdisalaam horta kiifan hawo u dhamaatay way بري غير استد نبح لو تمشي نمد بس تمام بد جيتار تمام بد ارقص تمام مش في توي تمام بس نطاني هي دال كان او تشك ليجاسي هاي هاي يمك سي دي اربا ايا ايا ودن كي سو غلاي انا بدي اتان تو مكان كان كان سوي سينايو تهيو هدا دا تشري او وحن الله ما بخي ما كان هاي هاي marka ودان قبل هين يمك هيسو اي تي في لي سو دايو حتى اسكو ليفل باتي marka wuxuu koona yaa caawmi daawani ma yahay markeena wareer arurtan ku jeedey marka fankii hore aad dabartay wanaagsan inama khatarna xagga way joogan dibadda ma wax soo saarka markeena ogno gudaha iyo dibadda keeba badan baad oran leedima de waxa wax soo saar badan wadanka gudis way de cd yu ma la yaaya inkastoo cd gu na soo galay haddana ma caadeysan anagu leef fank ku heesna laakiin kraan isteedu aragtay in ay iskuba soo dhawaanaysaan marka noqoto wax soo saarka oo dal lagu murmi karo baan ku leeyahay waxa wax soo saar badan fanaaniinta gudaha ama kuwa dabada de walaal shaqo kuwaas isku ma lahe qaar baa xataa cod lahayn oo fartigu lagu qurxiya way oo yaabay ba haay haay marka waxaan oran lahaa horta waxaan jecelay horta dhowrina way inaan la yiraahdo Cabdirsaq Saleeban gaas inaan la yiraahdo in Cabdirsaq dilka casay ma waxaan sheegayaa markii deen qoto haay haay عبد العزيز شبان شرملي شو قاعد تعمل معك يا رجل بدنو ساسة هي أنا نقول شغلة هي خطرة له في أدوحة ترو كده مركا أدوحة توصل عليا بيت سوق على يوم يفكر كويس يوم بناه سنين هو فنون لكن حرام الله توح دفع عن أطيالة هذا ee haddana anagu xaqaa tag lahayn alaga yaabaa in CD ga la arar la ilaahay baa naga naga tuujiyay waatay en
maxay kugu dambeeyey karaan adiga horta waxay ugu dambeeyey nafta cayl ku guud furay kuma laxda soorto qalbi nabar ku yaalla iyadu ma la daaye dhowr baa angow ka siiyey tukalo la qaado yarkeenii loordiin way badan yihiin way jacaylka dhibaatadiisa yas laydhaho khatar iyaduna jacaylka dhibaatadiisa siduu i kala dhantaalay wuxuu dhamac iga shidaayo baa ii dambalay wadnaha kow ka siiyey waa tahay dabcan waraysiga waynu isugu soo noqon doonaa laakiin jacaylka iyo dhibaatadiisa iyo ikraan jaama waa tayran heesta iyo kuu sameeyey midheeda xasan qowdho yuusuf ayaa ii sameeyey waxaan kale maxamed faarax xirsi dabcan waa odaygaagu isaguna fanaanad ilaahay adaay maxamed faarax xirsi wuu yeera xanuunsaday dabayla allah ka raaciyay oo ka kaciyo faybu noqday waa tay heesahaaga teebaad ikraana ugu jecesha ma kala jeceshay horta sidoodaba may way makala jeclee horta waa caruurtaydii fahna magaraasa haya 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 deedna tan noogu yara dambaysa maaratay cusub aan markaa xafidno ayaa talo halkan ma dhextaal bay u baahan tahay bam bam oo markaasaad kubadee yaro kuulkuulinaysa talo markaa cad markaa waa dee yara wax waxaynaysaa mooyaane laakiin heesahayga dee anigumaba fahno de wada qaaday ikraanay kelmaddan fahno oo dad fara badan kugu yaqaanaa halhays u leeday maxaad ku jeclaatay horta dee waxaan ku jeclaaday horta afka iga bartay haya haya adba waad leedahay haay haay baa tiraahdaa ayo waxaan fahno haddii aa laydhaa album baan dhulka soo wadaa laydhaa xubi oo inta faaniskayga iyo difoostayaashayda aan maxaytoy aad ugu sii bishaaraynaysa sii bishaaraynayo imise heesood baa ku jira marka albamka labiyo toban heesood abwaanin waaweyn baa ii dhiibtay laxamiistayaal waaweyn baa ii laxameeyey oon aada iyo aada u salaamayo maxamed faarax xirsi daawuud cali masxaf cabdinaasir macalli caydiid cabdikariim faarax qaari jir allaahuma salli calaa maxamed siidina ku dara siidiina uu ku jiraa waxa goo waa khatar faysal yara ila qaadaya mid waxay la qaadaya ku yaro khatar oo isna cero laydhaa oon iloobi karin way badan yihiin kolley baanu shaksiyan anoo u malaynaya in dad fara badan oo daawadayaashiina ay ila wadaagaan heesahaaga kuwaan ugu jecelahay waxaa ka mida heestan adigaa degay qalbiga goormay soo baxday horta
horta waxaan qaaday sagaashankii way waxaa laakiin soo shax bacday koob iyo sagaashankii waatay fahan uday soo maaha soo waas yaa ayay soo baxday rag badan bay kaga daba dhuftay oo badan oo gow ka siiyey laakiin dee rubna wixii soo dee fahan ma u hanaysa hal kuwa maya uma hanayna dee wanigii yaalin ka sheegsheegayee haya haya dee mee walaale horta dahabka maan kayga ma wax nin yidhaahdaa saa raggaa dee isku daya ma garanaysa adigaa degay qalbiga wadna hadda calkiisi agu dahab mudawaa fahande xagga hadda diinta dahab raggu ma xidhaan markaa waxaan ollaa wax samaysta imka tiyaro nairobi joogta waxay gii badda soo tidhay oo xasan xubsheerin la yidhaha kan jooga ingiriiskana uu tumay waxaan walaal dee anu baradha maybinaya waxay gii maxaa ay fahma maxaa dabeelaha la tagaa ilaa marunba la ysoo casumiyo soomaali wiigaan kuugu imani maxaad markaa tamaan baan kugaagibiyaaba waa tahay bal hadda heestii adigaa degay qalbiga iyo mar kale iyo ikraan jaamac waa ta ikraanay miyaad ku tili jirtaa markaa sidaad markii dhaweed ka dhawaajisay inaad London iyo meelaha tagto toddobaadka soomaalida bandhigalay aad ka qayb gashay haddii laygu soo casumo haadee waan soo yara waxaan dila soo daawan la qabowgaa badan haya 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 laakiin dee qabowgaa badan horta marka halkan la joogana waa laga dayriyaa waxaa la yidhaahdaa naf ma laha iyo ilaahay aanna geynin iyo maarata ereyo saasa marka xaggaa la tagana dee waxyaaba lagu jeclaysta qudhiis uu yaro leeyay soo maa horta koleyba dee horta qofka naga taga ee soomaali wiiggaa taga isagoo yaro lacaga sitana uu yimaada aqal yaro lagu maydhay iyo waxba isagu yaro beegbeegma ma garanaysaa marka intaa jaka soo siiyo ayaan dee xashka tegaya markaasaan oranaya mayaan ugu heesi waan iska daayay inaadar goor baad iska daysay soo digii maaha nala heesayay cabdinaasir baaba cisho dhaweyd ka yimo suuri meesha waa qabow naf male markaasaan horta ilaa cabdinaasir waa gaado filinka aniga ifahm baa kuwar laysoo marin maade meesha soo yareegna mayandi markaa laakiin sheekooyinkaad ka maqasho marka leega ikraane fanaaneed baad tahay dad fara badan baad la kulantaa waa meel nooceeya waa meel horta dee qurux badan way maxabada kusiinay la arkay way yaa qolalku waa celiiri baa layidhi way waa ingiriiska marka laga hadlay waa celiiri haddii aad khuuriso ninku waad xiraysaa hadduu khuuriyo ninku dee waxaad odhanaysaa fahno saddex nayn baa la garaaca baa layidhi maria waa laysuguriyaa baa layidhi ragguna habeenkii adugu ilaa ilaa koob iyo tobanada qaadka u fadhiistaano afar habeen bay fadhiyaan way sidaa warbixinteeda waan u hayaa way dan yaro caydhana way iskaga qaataano ku filan way kii fanaana intaa caydhiyo intaa dee garanaysaa heesihiisa ayay isku qoofashaa isku qoofashaa way marka sidaasaa dee laygu yidhi adna waa adiga dee joogee marta warkaas adi waxa way ka jiraan dee kolleyba sheegsheegeen reeban laakiin waa sax dee waa hagaage ikraanay heesaha fanaaniinta kale soomaalidu qaadaan markaad gebigoodaba isku darto heestee baad tidhaahdaa wallaahi heestaasi malaa way kugu fiicnaan lahayd aad u qaadid maxaad radhoor dee
وابحي صوديو ادو باري قنتي تشرا فتقلبيت كباديو ينو بيدك تدلنتي ودي انا صورة كلمة وخطر وانا صحيفة طي يضا بان دفنك وقلبا واي سيقل سيبتين كمار دفوق لسطي هاي انا مو بحاكونا هبري دي اما وان ما كان تاسكو قوف شو مرة يا ويس وحشي واطي السلام يا سين ابو حجام محمد فهنو دي في فنا نكر خطر اسم اسمع عبد الله الله يرايو شوغا حقايو بدل ما حقا شوغو ولا سين ان طبعا برنامج شكلين انه اسبوع من دونا او كغيول مينا هيسهاغا هيس توغو دمبايسي ا داوداش سو قمل لدوتي نفتي عايل كوغود فوري كما نحظى صورتو قلبي نبر كيالا بيدو ملاداي تعصن شكو سين الله هستا سيئان كسو قبقبين اينا برنامج كي هريري هرقيسي تضبات كان اينتين ديبو كل ماينو وحنو ذي كغتغي ناين تاسيو نبت قليو تعايل كبوت فوري وما نحظى صورتو